وارلان بالوسو حري بشارو يدد بدن غير سمال لنا وما نقول بوارلان تلوسو أرنت سوا أرنت فالحن دعوة عسنا ومركي لسوق مني ما حد دعوة عسليك الوجود جيستي ودعوة مركي لقبيني الوجود فتاي حقنا الوجود ملاحين واي في الدنيا بفرق كل ميتشرين مركا وحنا دوني دو شيغنا ان سومالان حريته هادلكو ايني كجيرين حزبك معارضك يا وطني ايا عنباريه خريق لوغلا كاي صحفيه بشاره باندي او كاتيرسن ورباهينتا سومالان يونس احمد يونس حقيها عدالتا حزبك معارضك يا وطني ايا كوتيرمامي خريق بشاره باندي ميد شرعيغا بالمرسن خريق وري بشاره باندي او 15 كيمي لغا سو خري مغال حزيدكا وجاله اي غوبلكا كبيلي ارنتاسو oo aanu biyaan ka soo saarnay mar labaad ku celinno culayska leedahay wariyaha weyn ee reer Soomaaliland ee madaxa banaann ee nanta waxaan ku celinna mar labaad in xurriyadeedu si degdeg ah bilaa shuruudo ugu soo deeyso xukuumadda waqtigeedu dhamaaday degdeg aan ku codsanayna in degdeg nanta xurriyadeedu hesho bishaaro 15kii May ayaa laga soo xiray magaalada Wajale markii la xiriyay dhaawac baa loo geystay shacabiga Soomaaliland bulshada reer Soomaaliland dunida waxaan u sheegaynaa in bishaaro dhaawac qabto lugta oo markii la qabanayay daankana wax ka qabto nambarka ka dhacay markii la qabanayay sida qareenadeedii iyo ehelkoodu sheegeen iyaduna sheegtay welina ma arag dhaqtar khaasa oo arinteeda la tacaala waxaan cadeynaynaa aanu declare gareynayna in bishaaro la soo qafashay markii ay magaalada Wajale laga soo xiray qafalasho iyo xarigeed sababtuna waxa weey qofka marka la xirayo waxa loo baahan yahay in waaran maxkamadeed garsoore awood u leh in soo amro soo qabashada qofka haduuna marka faldambiyeed ama fargaraas ku gacanta kula jirno fardambiyeedki lagu qabaneen wuxuu maxkamaddu iyo macye garsoore awood dawle waran looga soo qaadanay qofka la qabanayo la xirayo taasina may dhicin waran aan baa lagu soo xiray bishaaro iyo dad badan oo reer Soomaaliland oo maalin walba waranlaanta lagu soo arintaas waa arin foolxun arintaas waa arin sharci darro arintaas waa arin qafalasho oo dadka muwaadiniinta iyo dadka muwaadiniinta ahaynba sharci luuguma laha xaq luuguma laha in qofka la iska soo xidhayso oo waran la soo qaadan shalay toole biyaanay soo saareen booliskeenu waxay ku sheegeen inay markiiba horgeeyeen maxkamadda xuquuqdii qofka markii koowaad lagu soo xidhayay bay lumiyeen ee waranka ahaa markaasay waxay inoo sheegeen la in markii wax gabad ba horgeeyeen maxkamad ma iga soo qaateen waran ku soo qabtaan qofkan eedaysana waa maya marka waxaan u aqoonsanay anigu bishaarad dambi laawe inaanay dambi lahayn la soo qafashay dib loo geystay wariye xirfad leh oo karti badan oo soo bandhigta dhaliilaha xukuumadda Muuse Biixi waqtigeedu dhamaaday ayaan u aqoonsanahay waxana lagu haystaa maxaad barnaamijyada xaqiiqda taabanaya ee ummada reer Soomaaliland wada ogtahay ee qalinka qaloocda madaxweynaha ee dowladmada dhinaca u leeciyay maxaad ummadu ugu bandhigaysaa ay ummadu ka wada dheeragsan tahay mushaaricidna may dilin qorina may soo qaadan hadal iyo qoraal baa lagu haystaa dastuurkaana damaanad qaaday dadku inay fikirkooda ku dhiibi karaan qoraal hadal suugaan iyo isku soo bax waxaad moodaysaa dowladdeeni Soomaaliland in nidaamkii dastuurka qaybna la qaadanayo oo qaybti doonayaan qaadanayaan qaybti xuquuqda iyo siinaysa muwaadiniintana la iska tuurayo marka aad baa uga xunnahay waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba bishaar weyn heshaa xurriyadeedii dulmi way qabtaa way dulman tahay inaan weeye dhibta loo geystay waxaa loo baahan yahay hay'adaha xuquulsaanka waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'adaha xuquulsaanka madaxa banaann inay warbixin ka soo saartay inay dhaawacan tahay bishaaro ay booqdeen ay dhaawacyada sheegeen cadeeyeen waxaa iyaguna cadeeyay qareenadeedii marka dhaawacsan oo markii la soo qabanay ma aha dhaawac saliga lagu dhex geystay waa dhaawac markii la qabanay lagu dhuftay xaqna lagu ma lahayn waayo fal dambiyeed ba faraa kulmi jirin marka waxaan
دنيا وشيجنا إن سومنا حرية هذا الكو أيني كتيرين أو ديمقراطية دي حكومة دين وقت قدر ما لا لا بسه هاي ده ما ده حبنا نور بهين ترى معلوم والبس ده حاله أحرانا يان وارلان كو أحرانا يان قريها ده كقارة اللي يدرسون ده خلي حسن بقى قب كا سوق لغة قب صدق لغو حريه سياسيين ترى سكح الحريه حد جوا دمين الدولة ماذا عصر جاي الديمقراطية هذا عرقت الدولة ده كيس كهذا دمين بقى كهكتا ديمقراطية دل ديدين هاي دولة ماذا لديدين هاي كلا ريدونا شهيو هذا الكحرتة لديدين هاي مركا واحد كهكتا كل جيتالية مركا ده مصبيح كل جيتالية نقول ما إيه ومت ويس كقبل دون تايو ويديد دون تايو ده كيان وارك قف كلا حرا وحي رسم بلا هدي وريال حرا هدي سياسي حرا هدي ومت هالدور كذا حرا waxa ku xigta kalgitalnimo marka aad baa qoxunahay nidaamka faashilka ee dawladda 6 sano ee maamulayay xadgaas umbu dugso aan baxay bishaar waxaan ugu baaqaynaa xurriyadda loo socdo ma sidoo waaw asbuur kisu fiican saaxiib wad keshi samaa ma sha Allah saax ma hadku shubtay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa